waxaan ugu naagsanahay intiin baa khayaarta hawada nagala socota ee nololbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan waqti waa idin waanaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu walaha ugu dul ogolaadana waxaa ka mid ah wafdigii etoobiya ka socday dowladda federaalka soomaaliya ee celisay uu ka soo degay hargeysa etoobiya oo war ka soo saartay diyaaraddii ay dowladda federaalka celisay shariifa khayre gaas cabdiraxmaan cabdishakuur cusuble iyo madax kale oo soo saaray bayaan culus iyo weliba sidoo kale turkiya oo joojiyey safar uu wasiirka arrimaha dibadda somalilan uu ku tegi lahaa dalkaasi. Qodobadaasi odba kaloo faahfaahsanaya dul istaagi doonaa sulwada muqaalka sii sheegaray oo meel fogna la gaarsiiya kumahadsanadiinaha aynu ku bilownay waxaa goordhow magaalada hargeysa kasoo degay wafdi ka socda dowladda ethoobiya kaasi oo saaka la celiyey diyaaraddii ay la socdeen sida ay sheegayaan urarkana soo gaariya saaka ayay ahayd markii hawada soomaaliya laga celiyey diyaarad ay leedahay ethoobiya airlines oo ay la socdeen wafdigan kadib markii dowladda federaalka ay sheegtay inaysan fursad weheysan inay isticmaasha hawada hase yeeshee wafdigii ethoobiyaanka ahaa ayaa ugu dambeyn goordhow kasoo degay garoonka diradaha magaalada hargeysa ee cigaala amarka lagu celiyey diyaaraddii hore ee wafdiga la socdaan oo ahayd v i p ayaa kasoo baxay hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada muqdisho taasina ayaa sababtay inay dib ugu laabtaan adis ababa. Sida muuqata wafdigii ethoobiya ka socda ayaa halkaasi diyaarad kale kasoo qaaday waxaana soo baxaya warar sheegaya in wafdigan ay xukuumadda abiy usoo dirsatay caleemo la xiriira heshiiskii buray ee badda. Haddaba lama ogo waxa ay ka wada hadleen wafdigan ka socday magaalada adis ababa sidoo kalena ku wajahnaa magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan iyo waxa uu qorshahoodu yahay balse wixii faahfaahin oo dhiiri ah halkan ayaad nagala socon doontaa. Dhanka kale ethoobiya ayaa xaqiijisay in hawada soomaaliya laga celiyey diyaarad kasoo degi lahayd garoonka diradaha hargeysa xilli somalilan ay isku dayday beeninta jiritaanka arrintan. Maamulaha shirkadda ethoobiyan airlan misfintiso oo wareysisiiyey laanta af xamaariga iyo idaacadda b b c ayaa xaqiijiyey in dib loo celiyey diyaaraddaasi oo ay iska lahayd shirkadda ethoobiya airlines. Waxa uu sheegay in diyaaraddan oo duulimaad lambarkeedu ahaa e t 372 aysan ogolaansho ka haysana dowladda soomaaliya taasi oo keentay inay dib ugu laabato adis ababa kadib markii hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ay ka celisay hawada. Inkastoo misfintiso aanu faahfaahin ka bixin rakaabkii saarnaa diyaaraddan oo la sheegay inay ahayd v i b haddana wasiirka warfaafinta soomaaliya daawud aweys ayaa b b c da u sheegay in diyaaradda ay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda ethoobiya isla markaana loo diiday inay gasho hargeysa. Wadahadal kadib diyaaraddu waxay sii waday safarkeeda meel aan la shaacin sida uu b b c da u sheegay misfiin. hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ayaa saaka xaqiijisay celinta diyaaraddan iyadoo uu sheegtay inaanay ogolaan doonin in diyaarad aan ruqsad haysan soo gasho dhammaan xuduudaha hawo ee waddanka. hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed waxay maanta hawada jamhuuriyadda soomaaliya ka celisay diyaarad ay leedahay shirkadda ethoobiyan airlines oo ku socotay hargeysa kadib markii caddaatay inaanay diyaaraddaasi haysan wax fasaxa oo ay ku isticmaashay hawada soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda duulista. Sidoo kale waxaa lagu yiri si waafaqsan shuruucda caalamiga ee hawada iyo kuwa soomaaliya ee somkas duulimaadyadu waa inay fasax ka haystaan waddamada iyo hawadooda marayaan iyo kuwa ay ku degayaan koorinta aanay soo duulin. taasi kastaba arrintan ayaa imanaysa xilli ay xiisadda xooggan ka dhex aloosan tahay soomaaliya iyo ethoobiya taasi oo salka ku haysa xadgudubka bareerka ee ethoobiya kula kaxday madax bannaanida soomaaliya kadib markii ay somalilan la sii xatay heshiis beenaad ay ku doonayso dhul badeed dhan 20 kilomitir. dhanka kale madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo madaxdii hore ee ay ka mid yihiin xasan cali khayre iyo cumar cabdirashiid cabdiweli sheekh iyo shariif xasan ayaa soo saaray bayaan ay ku xoojinayaan dadaalada ka dhanka xadgudubka ethoobiya. bayaan ayay si wada jira usoo saareen madaxdan ayaa waxay ku sheegeen in si adag uga soo horjeedaan heshiiskii adis ababa kaasi oo xadgudubka agoonnimada madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya. waxaan si buuxda u garab taagannahay dowladda soomaaliya kuna taageeraynaa dadaalada ay ku ilaalinayso qarannimada dalka
ee lagu soo xadgudbo ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madaxdii hore. Waxay uga digeen ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed inuu ka joogsado siyaasadiisa qaar iska tuurnimada iyo daandaansi oo ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Waan garowsanahay inay jiraan arrimo aan weli laga heshiin oo Soomaaliya iyo qoyga Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya oo u baahan inay Soomaalidu dhexdeeda xal uga gaarto miiska wadahadalka. Nabad ku wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed ayaa ah muhiimadda ugu weyn oo ay tahay inay diiradda saaraan hoggaamiyeyaasha siyaasadda. Sidoo kale waxay ugu yeereen dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan kuna garab istaagaan dowladooda difaaca dalka hooyo si aan abid horey loo arag. Waa muhiim xilligan la joogo in aan dhinac iska dhigno kala duwanaansheenna oo aan xooggeenna isugu geenno wanaaga guud iyo waxtarka dalka. Waxaan sidoo kale ku ammaanaynaa dadweynaha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaalilan sida geesinimada leh oo ay uga hor yimaadeen heshiiskan uguna gacanseereen damaca gur'an ee Ethiopia. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa joojisay safar dalkaasi ku tegi lahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaalilan Ciise Keyda, sida ayna xaqiijiyeen ilo wareeda xilkasaha. Safarkan oo muddo dheer la qorsheynayay ayaana lagu xaqiijiyay in joojintiisa ay sabab u tahay heshiis beenaadkii dhowaan magaalada Addis Ababa ku dhex maray Soomaalilan iyo Ethiopia. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaalilan ayaa qorshe u ahaa markuu ugu tago Turkiga uu halkaasi kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, balse waa la joojiyay hadda xilli ay meel xasaasi ah maraysa xiisadda ka dhalatay heshiiskii Soomaalilan ee Ethiopia u sii xaday qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waa tallaabo kale oo muujinaysa sida aysan dowladda Turkiga raalli ugu ahayn xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan taageero xooggan u muujisay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib heshiiskii Ethiopia la gashay Soomaaliland ee sida weyn uga caraysiisay shacabka Soomaaliya. Heshiiskaasi safgaradka ayay Soomaaliland ku sheegtay inay marin badeed 20 kiilomitir ah kaga kiraynayso Ethiopia muddo 50 sano ah, halka Ethiopia ay Soomaaliland u fidinaysa aqoonsi. Inkastoo Ethiopia ay weli dhankeeda xaqiijin inay ogolaatay inay aqoonsato Soomaaliland, balse waxay sheegtay inay dirsi doonto siday mowqif uga qaadan lahayd arrintaasi. Ankara ayaa markaasi sheegtay inay rajaynayso in muranka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland lagu dhameeyo wadahadal toos ah oo ay yeeshaan Soomaalida, ayna taasi tahay hindisa ay jihadiisa taageerayaan. Turkiga ayaa ka mid noqday dalalka saaxadda siyaasadda caalamka saameynta xooggan ku leh ee diiday heshiiskaasi. Waxaa hore heshiiska uga hor yimid Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo Maraykanka. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa isafgaradka ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana Soomaaliya u yeertay safiirkeedii Ethiopia. Dhanka kale, dowladda Ethiopia ayaa ka muquuratay ka qaybgalka shirka madaxeedka dalalkayga dhow qorshe u yahay in maalinta bariya uu ka furmo dalka Uganda. Shirkaasi uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah guddoomiyaha urgoboleedkayga dha ayaa markaasi ku baaqay in shir degdeg ah oo looga hadliyo damaca gur'an ee Ethiopia iyo jawaabta ay ka bixisay Soomaaliya. Ethiopia oo ka meermeereysanaysa inay kasoo qayb gasho shirkaasi ayaa warqadii u dirtay gudda ku maraamarsiyootay in jadwalkeeda booqashooyinka ee maalmaha shirka uu yahay mid buuxa oo aysan suurtagalayn xilligan ka qaybgalka shirka. Xoghoose ayaa sheegay in go'aanka Ethiopia uu yimid kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacanseeriyey codsi kulan gaar ah oo Abiy Ahmed soo dhex marsiiyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Xasan ayaa diiday in kulankaasi gaarka maadaama uu aaminsan yahay in Soomaaliya ay doodeeda soo saarta miis loo wada jeedo, halka Ethiopia la fahamsan yahay inaysan hayn dood maangala oo miiska keento, maadaama ay ku kacday gaf weyn oo ay ku xadgudubtay midnimadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa ilaa hadda ka dhuumanaya inuu si sharci ah uga hadlo duulaanka tooska ee uu ku soo qaaday biyaha Soomaaliya
ايسيس بناتكي ادي سوبي سومالي ان ايثوبيا ديدين اي فقارة لاتمادي سافقردكي ويكوذي بيشن لقارين موسي بيحيا ايا ادينا اكلا موجين ايساسي دي ودري ميسي عرير سياسة ديد بلسي تاسي بدل كيدا سوماليا ايا عربتين فقارياش عالمكا كاشان غريسي سيدا قفكن او يهي مدان لقادن كرين اي ديباتة دا كدلان كرتا شركة لو مالين يهي سيدي دي تونك بيشن ايا ايمان ايا حيلي لدى سوماليا اي دوم الماشي دا واد كاتي ايثوبيا ayadoo dalalka ugu muhiimsan caalamka uga digeen Ethiopia damcan qur'aan ee badda Soomaaliya ay ku dooneyso si kastaba Ethiopia ayaa xilligan la daldhayso wajigabax diblomaasiyadeed oo ku riixay inay ka dhumato fagaarayaasha gobolka iyo kuwa caalamka haddii muqaalkeen intaas ay ku yahay muqaalkan muqaal xigintaan kulmi doona sidaasi nabadgelyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.